Maraha wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyay xaalada biyaha ee magaaladaasi halka ay marayso iyadoo horay todobaadkii aynu soo dhaafnay markaasi cabasho laga muujiyay biyo la'aan ka jirta magaaladaasi. Wariyaheena Cabdullaahi Carmiye ayaa warbixintan inoo soo diray. Biyuhu waa mid ka mid ah baahiyaha aasaasiga ee nolosha si naba uga maarmin amista, taasoo noloshu idalahaantiidba ku tiirsan tahay. Sidoo kale, biyaha ayaa ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee kobaca isbeddelka togan ee aadamigu ku tallaabsado, taas oo lagu cabir qaato xadaaradda iyo camirnaanta deegaanka bulsho ku nooshahay. Haddaba, magaalada Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka Alla subxaana wa tacaala ku mannaystay nimcada biyaha, taas oo ay caan ku tahay. Telefishinka caalamiga ee RTA oo kuurgalay xaaladda biyaha Burco ayaa xog waran la yeeshay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Jaamac Maxamed Cali. Ugu horreeya waa kan maareeyaha oo ka warramaya xaaladda biyaha Burco. Waxaan nahay adeegaha koowaad ee biyo siinta ee magaalada Burco. Waxaanu nagu xidhan oo magaalada aan biyaha gaarsiinay dadka badu kala badh magaalada. Biyaha sabalaygana connectionskuna ilaa 12,000 kor buu dhaafay. Waxaanu intaasoo meheradood intaasoo xaafadood intaasoo dhan magaalada Burco alxamdulillah in general aduu magaalada waxay ceelashid waxay ka kooban yihiin waa ceelasha noo shaqeeya waa dhowr 13 ceel aduu 16 ceel buu kaadu leedahay 13 baa imka shaqeeya 13 ceel xaaladda imka magaalada lagu jiro ku filan laakiinse magaalada dadkeedu soo kordhayaan qoxoontigii ama dadka barakacayaashan ku soo badanayaan mustaqbalka oo u baahan tahay in ceelal ama biyo saayida laakiinse xaaladda imika lagu jiro way kaabtaa magaalada oo dhan ku filan biyaha aan soo saarno dee magaalada meel biyo la'aan maanta laga cabanayaa ma jirto magaalada Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu biyaha fiican leh insha allah waxaanu sii jecelnay inaan intaan kasii badino sii dadaalno dadkuna dhammaan magaalada Burco dhan insha allah biyo ku filan oo nadiif ay helaan Abdullahi Kariim insha allah. Mar aan wax ka weydiinay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco marxaladihii kala duwanaa ee soo martay wakaaladda biyaha Burco ayaa waxa uu noogu yidhi sida tan. Maraaxil kala badan bay soo martay magaalada Burco biyaheedu waxay soo martay taay waqti naga horreeyay oo aan intaan oo ceelay aanay magaaladu lahayn magaalada booyada u dhaamin jireen biyaheedu aanay aad u fiicnayn biyo laakiinse imaka maraaxiilta maalinba maalinta ka dambeysa iyo halkii anagu aan ugu nimin halkii aan ugu nimin horta magaalada de biyo way heli jirtay laakiinse haddana way jireen xaafado badan oo aan magaalada ka mid ah oon biyo gaarsiisnay intii anagu aan xafiiska joognay kolay cid kastoo naga horreysay iyo maamul kastaaba meel buu soo gaadhsiinay waana maraaxiil kala duwan baheed marka annaga waxaa noo suurto galay inaanu gaadhsiino qaybo magaalada ka mid ah oo aanay biyo hore u gaadhin Cabdullaahi Carmiye telefishinka caalamiga ee RTN Burco.